Well, yesterday was my birthday. Yesterday was my birthday. Shalay tolo waxay ahayd dhalashadaydii ama maalintii aan dhashay. Way u soo cabtimeen waxayna yiraahdeen happy birthday, happy birthday. Muuqaalkan maanta waxaan usoo qaadan doonaa wiil loo yaqaan Somali Cowboy, and those of you who know this waad garanaysaanba. Kuwiina aan garanayn markaas haddaan in yar idiin sharxo. Waa wiil Soomaali ah oo isla marxaantaana luqadda Ingiriishta intuu isbaray buug qoray English ku qoran markaa buuggaana u bixiyey igu yeedh American amase call me American. And what's on? Hold on, it's not my real birthday. Honestly, I don't know when I was born. Hold on, it's not my real birthday. Ayuu yidhi. Hold on, isuga weeye. Ama waxaad oran kartaa oo kale wait, hang on, hold on. Waxaasoo dhan Englishta waa isug. Hold on, isuga buu yidhi. It's not my real birthday. Maba aha maalintaydii dhalashada saxda ahayd maba ahaynba. dabeedna haddana wuxuu yidhi honestly run ahaantii I don't know ma garanayo when I was born. Xilligan dhashayba garan maayo. When I started working on this book, I called my mom on the phone because wuxuu yidhi isagoo hadalkiisii sii wata haddana when I started working on this book markii aan bilaabay qorista bookgan markii aan bilaabay working on inaan ka shaqeeyo on this book or that means noqonaysa markii aan bilaabay qorista bookgan I called waxaan wacay my mom hooyaday on phone telephone ka wacay because maxaa yeelay because I just want to find as much information as I could in my childhood, and I said, Mom, because maxaa yeelay aynu maraynay asxaabta I just want to find waxaan doonayay inaan ogaado as much information intii macluumaadee as I could aan awoodi karayay in my childhood ee ku saabsan caruurnimadeydii. And I said, Mom, waxaan idhi hooyo. These Americans are so obsessed with birthdays. Because everyone kept asking me, and who cares? Hooyadii wuxuu ku yidhi markaa, these Americankanu hooyoy are so obsessed aad ayay ugu waalan yihiinba with birthdays maalmaha dhalashada. Ereyga meesha waxaa ku jira cusub obsessed means macnaheedu waxa weeye what think something excessively waa inaad wax uga fikirto si xad dhaaf ah particularly khaasatan interesting adoo xiiseynaya waxa ama curious about it adoo doonaya inaad wax ka ogaato waxaasoo kale. Because maxaa yeelay everyone kept asking me qof kasta uu igu soo celceliyey kept asking me yacnihii waxa weeye qof kastaaba mar walba uu weydiiyey and who cares anama badanaynaynba who cares waxa weeye wax I don't care oo kale weeye. I asked her, I said, just think, really think so hard. And remember, I asked her ayuu yidhi iyadan weydiiyey I asked her hooyadii buu sheegayaa markaa. I said waxaan idhi just think ka fikir maalintay ahayd ka fikir waa maalintu dhashay. Really think hard run ahaantii uga fikir si adag and remember xasuusana. And remember the day that I was born, and it's so expensive to call. Hooyadii wuxuu ku yidhi remember the day that I was born xasuuso maalintii aan dhashay. And it's so expensive aad ayay qaali u tahay to call Somalia in Somalia wacdo halka cost ku taalay waa call 20 minutes 20 mirirba $20 waa $20 ba. Somalia it's 20 minutes $20. So I'm like, Mom, come on. And she said, it was hot day, humid. Hooyadii waxay tidhi she said waxay tidhi hooyadii it was waxay ahayd maalinta dhalatay hot day maalin kulul humid qoyaanna jireen oo kale oo markaa waa cimilada roob oo kale oo guug oo kale weeye.